مسؤولين كترسن مامل كجبلان وحاي شجن إن هؤلاء كفولين دعان هو سما دق والله جبلان أين كودلين مسؤولين كترسن حركة على الشباب وري أن مقالة مقدسة نشاد آدم داير أي فافاين توركاسي مقدسة كصادر تاي سراكيل كترسن عيدن كجبلان أي فافاين كبحيي هؤلاء عيدن كجبلان كسميان وطولين ودو دعان كجمامي saraakiisha ayaa sheegay in ay saldhigyo badan oo tuulooyinkaasi ku yaalay ay burburiyeen ciidamada Jubaland sidoo kale ay dileen rag ka tirsan xarakada Al-Shabaab Cali Koosaaro kamid ah saraakiisha ciidamada Jubaland ee howlgalka hoggaaminayay ayaa sheegay in Al-Shabaabkii ku sugnaa tuulooyinka ay howlgalada ka sameeyeen ay qaarkood dileen sidoo kale waxa uu tilmaamay in ciidanka Jubaland ay diyaar u yihiin in ay si laba jibaar aan howlgalada ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab ee ka bilowday Jubaland. Colonel Cali ayaa ugu baaqay shacabka Jubaland in ay la shaqeeyaan ciidamada si loogu guuleysto amniga guud ee Jubaland. Waxaa guutada koowaad ee daraawiishta ay burburiyeen saldhigyo ay cadawgu ku lahaayeen Buule Haaji Meedka aad arkaysaan waa taliyihii amniga iyo gudoomiyihii tuulada. Alla wuu nagu guuleysiyey, dhimashadu waa toobad, annaga wax khasaare ahna nama soo gaarin, ayuu yiri Colonel Cali. ciidamada maamulka Jubaland ayaa maalmahan howlgalo ka dhanaa xarakada Al-Shabaab waxay ka bilaabeen deegaanada Jubaland gaar ahaan digmooyinka iyo tuulooyinka ay hadda Al-Shabaab maamulaan. Nashaad Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Carlson, magaalada Muqdisho.